kooban daawadayaal tiima meel walba iyo madal walba naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka maasiyada madadaalo si toos ah uga daawan doontaan telefishinka madaxa banaani Star Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan hadii rabi raali ka noqdo waxay la socosiin doontaan anigoo Nadiira Maxamed Axmed. Sidoo kale waxa barnaamijkan qayb ka noqon doona agwaanay sidoo kale majaajilaystayaal aad u tiro badan oo rajaynaya inaad aad u xiiseyn doontaan. Hadaba daawada si aad qayb uga noqoto daawadayaasha barnaamijkan nagu xilnaw telefishinka.